وفتغان بلادن اي او هوغامين اي مدحوين اي قران كا سومالي لان مدن اي موسى بيه عبد اي سافرغا شاقا اوغوك اعتماي ودن كا ايتوبيا ايا اها مرتقات رسمي او كهل اي مدحوين او ريز الوزارة ايتوبيا ابيا احمد مركي وصو غاري مدحوين اي سومالي لان قاقادة ديارة ده اي بولا اي ناشنال اي مغالا مدح دا ودن كا ايتوبيا اي عدي سببا وحاسي ديران او ميقام كدو سر اي اوغوغا بلاي مدار كا مدح سر او كميدة دولة da federaalka Itoobiya kana mid ahaayeen wasiirka maaliyadda ee dawladda Itoobiya mudane Ahmed Shideen wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaha arrimaha dawladaha deriska u qabilsan Itoobiya iyo xubno kale oo kamid ah dawladdaasi madaxweynaha Soomaaliland ayaa qadar nasasho ku qaatay qaybta marti sharafta ee loo yaqaan VIP da intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa xafiiskiisa si mug iyo miisaan leh ugu qabilay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed salaan iyo soo dhaweyn kadib waxay si rasmi ah u gudagaleen labada dhinac kulankoodii muddadii uu soo deena waxa lagu lafaguray oo diirada lagu saaray la iskuna afgartay si xoojinta xiriirka qotada dheer iyo cilaaqaadka cudoon ee u dhaxeeya qaranka Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya ka wada shaqaynta iyo meel uga soo wada jeedka amniga iyo nabadgelyada iska kaashiga arrimaha siyaasadda ee labada dal kobcinta dhaqaalaha horumarka iyo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee wadamada geeska Afrika arrimaha bulshada iyo isu socodka labada shacbi iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya kulankaas uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland waxa ku helinayay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha halka madaxweynaha Soomaaliland kulankaasi ay ku weerineen dhinaciisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka arrimaha gudaha wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliland kulankaasina ugu dambeyntii waxa uu ku soo dhamaaday isafgarad buuxa Ahmed Saki Dayr Hassan warbaahinta qaranka Soomaaliland